Dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gantaal casri ah oo ay samaysatay. Turkiga ayaana ku dhawaaqday inay samaysteen gantaalkan cusub oo balastig ah kaasi oo loogu magac daray Yildirim, waxaana la sheegay inuu yahay mid ka mid ah gantaalada casriga ah ee masaafada dheer wax ka dili kara. Qiyaastii waxaa la sheegay in gantaalkan uu masaafo ahaan gaari karo in ka badan 6,000 oo kiiloomitir, iyadoona tusaale ahaan loo soo qaadanayo in gantaalkan uu jari karo 2 jibaar wax ka badan dhulka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Tani ayaana la aaminsan yahay in Israa'iil iyo xulafadeeda oo Soomaaliya qaybo ka mid ah soo hunguriyeynayay in ay cabsi xoogan iyo walwal ay ku abuurto, iyadoona wararka la helayo ay tilmaamayaan in Soomaaliya oo Turkiga markaasi uu kala dhaxeeyo cilaaqaad wanaagsan oo dhanka militariga ah iyo heshiisyo sii kordhaya. Tani ayaana waxa ay muujinaysaa in Turkigu uu haatan u diyaar garoobayo in uu kordhiyo qalabkiisa dagaalka, gaar ahaana gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo awoodda Turkiga ka dhigaya kuwo aan la gaari karin, isla markaana quwadaha waaweyn ee dunida meel iska saari kara. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo maanta magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga uu ku sugan yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi kula kulmay dhigiisa Turkiga, waxaana ujeedka uu halkaasi u jooga ay tahay in Soomaaliya ay saldhig military oo dhinaca badda ah Turkigu uu ka samaysanayo dhowaan. Heshiiskaas iyo waxyaabo kale ayaana haatan wasiirka gaashaandhigga iyo wafdigiisu ay u tageen dalka Turkiga. Turkiga ayaana Soomaaliya haatan dhinaca waxa uu ka taageeraa militariga iyadoo oo ciidamo u tababaro, sidoo kalena waxa uu gacanta ku hayaa amniga badaha Soomaaliya oo dhowaan lagu wareejiyay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Soomaaliya uu Turkigu dhowaan u qorsheeyay in dayax gacmeed uu ka tuuro qaybo markaasi ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo loo diyaarinayo. Tani ayaana waxa ay muujinaysaa in cilaaqaadka Turkiga iyo Soomaaliya uu sii kordhayo, Turkiguna uu awoodiisa sare u sii qaadayo. usoo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahabalaas.